السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخيارته سودو هذا ما أنت إن شاء الله تعالى مع عاوبة أي لحظة وحن عبار سونو نقولنا أي سؤال ور سوق تراجع محا كودعي محا كقلدن products كي أو دالك المريكان كا سو جاري جري تكان والبو وهين جري وهايا wax isbedelay ma leh intii aad soo gadan jirtay baa soo gadan kartaa taraaga wuxuu qaadi jiray buu qaadaa laakiin maxay ku dhacday suuqa taraaga in uu dhulka afka la galo oo dadkii owner operatorada ahaa oo gawaarida iyaga iska lahaa iyo dadkii ka ganacsan jiray taraaga ay lacag la'aan uga dhacdo heer hataa kambaniyo fara badan ay suuqa ka baxaan waxaan maanta arkayay كمري وين أو تكساس كياله أو سوق كبحة إسقى نفتيسة يكون خالق أو إسقى وين أو chapter 11 وحلي هذا bankruptcy حريه أو العقل أنا يكون عادي مركا أسبوع كستو مركا فرتو ويب سايت هذا تراجع أرميه سلوجا هذا ما دام وطن كان واحد كلا وضع وتراجع يعني مركا ستو أو أجشو website yada waxa arkaysaa company horle oo kacay sida most of the companies badankood waxay ka kacaan state-ka Texas iyo state-ka Illinois oo ay companyada ku fara badnaayeen xagga taraaga marka waxaan rabnaa insha Allah taala kulli halkeedii ma soo wada helin su'aashaas oo taraaga maxaa ku dhacay hadii mar businesskii uu sidiisii yahay dukaamada wixii ay hen jireen ay hayaan wax isbedelay oo product oo laga waayay suuqa uu san jirin hal kamida ayaan maartay insha Allah taala rabaa inaan idin wadaago oo aan soo helay taasna waxay noqotay in kambaniyo fara badan ay isticmaalayaan foreign drivers kambaniyo darawallo oo dalkan Mareykanka aan u dhalan bay isticmaalaan sida hadda la soo sheegay so kambaniyadaas illegal use of foreign drivers darawallada oo Mexico iyo Canada labadaas wadan baa u badan waxaana darawalladaas ay ku joogaan visa la dhaho B1 visa so darawalladaas waxay u isticmaalaan baa la yiri darawalka tusaale ahaan Mexico gaariga ka soo wada bay yiraahdeen markuu xuduudda soo gudbo Mareykanka waxaa loogu talagalay in warehouse toos uu tago warehouse kaas markii uu tagana rarka uu ku dejiyo ama empty ha ku noqdo oo dheer ha sameeyo oo gaariga tareela empty ha qaato ama load ba ha sii qaado oo ha ku celiyo magaaladii hore oo uu ka imaaday oo Mexico ahayd waxa loogu talagalay ama Canada ba ha ahaatee waxa loogu talagalay nimankaas in ay dalka soo galaan Mareykanka imaadaan loadka ay wadeen ay dhigaan haday load kale dib u celinayaan ay qaadaan hadii kale ahna uu empty tareela uu qaado soo marka waxa dhacday kambaniyo badan oo Mareykanka oo si maaragtay raba inay lacag dhaqaaleystaan ayaa waxay si hayargareysanayaan darawalladaas oo B1 visa haysta so waa illegal inay load Mareykanka dhexdiisa ka qaadaan marka waxa kambaniga wuxuu sameeynayaa meesha darawal Americana uu u dhiibi lahaa loadka oo ama owner operator oo gaarigiisa isaga iska leh ama company American company loadka warehouse ka qaadi lahaa meel kalena uu geyn lahaa maadaama qiimaha ay wax ku qaadaan ay kala duwan yihiin oo dhaqaalaha darawalka Mareykanka uu ka sameeyo companygana iyo dhaqaalaha kan Mexicaanka uu sameeyo ay kala duwan yihiin waxaa dhacdo marka in darawalkaas lacag yar ay ku haargareeyaan waana arrinkan waa arrin sharciyan illegal oo dalka Mareykanka aan sax ka ahayn oo qaldan kambaniyada marka waxay isticmaalayaan darawalladaas cheapka waxaa la sheegay marka in darawalladaas hadda ka dambayso la rabo in si gooniya loo baaro waxaa hataa dhacda baa la yiri oo de anaga waa aragno markasto markaan taraaga wadi jiray in qofka track company Mexican
ayaa wuxuu inta ka samaysanayaa dalka Mareykanka wuxuu ka soo deysanayaa company oo DOT diisa iyo wixiisa iska leh so waxa arkaysaa marka gaari laba taariko ay ku dhagan tahay alaabo way dhacdaa labada taariko waa midna waa Mexico midna waa Mareykanka so USA oo state-kii ay company ka furteena iyo Mexico taarikadoodii so gawaarida labada taarika kale oo Texas u badan xuduudaha meelaha ay ku yaalaan waxa company Mexicana ay inta ka furteen oo maaragtay darawallada markii ay isticmaalayaan loaderka waxay ku qaadayaan cheaper kan xagga Canada waxa u badan dadka la yiraahdo Hindida siwa Punjabiga baa u badan so Punjabiga badana oo Hindida ah waxa ay ka soo gudbaan xuduudda dhanka Canada ayaga naftooda B1 visooyin bay ku joogaan waxaana dhacdo in company sidaas oo kale intana company ku leh Canadana company ku leh ay sidaas oo kale ugu shaqeystaan lacag yarna ay siiyaan so waxa aad uga dacwoonayay nin magaciisa Reed ku soo gaabiyay isagoo ka cabsanayo in maaragtay loo dabagalo arrimihiisa ayaa wuxuu sheegay inuu company-giisa uu xiray bishii December la soo dhaafay sabab la xiriirta arrinkan awgees oo ah in darawalladiisii uu siini kari waayay dhaqaale ku filan maadaama kambaniyadii ay isaga company-giisa wuxuu qaadi jiray gaaska ayuu qaadi jiray tanker way ku shaqeyn jiray so tankerkii waxay sameynayaan loaderka markii ay keenaan nimankan ay u dhiibayaan nimankan lacag yar ayaa la siinayaa lacagtan Mareykanka ah ayaa wax la siiyaa marka xisaab ahaan marka la fiiriyay waxa la yiri markaad aragto ninkan hadda oo kale owner operator buu ahaa wuxuu raangareynayay few trucks buu haystay regional buu ahaa Texas maaragtay Oklahoma iyo adiga Arkansas iyo Agan inta Texas ku dhadhow buu raangareyn jiray businesskii dhammaan ninkii wuu ka baxay completely waa iska dhaafay ganacsi weyn ayuu lahaa oo truck ah laakiin darawalladii buu lacag ku filan siini kari waayay mar la weydiiyey qolyahan American Truckers Association oo ATA loo yaqaano ayaa iyaga naftooda aad iyo aad uga doodayay wuxuu dhahay haddii aad isticmaalaysid Mexican B1 drivers si aad loaderka lagugu qaado that's illegal Bob Costello baa la yiraahdaa ninka xukuma American Truckers Association waa association ama urur u samaysan inay difaacaan xuquuqda iyo danaha gaarka ah ee American truck driverska marka ninka odaga saas uga hadlay waxaana mid kale la sheegay on average waxa la dhahay darawallada Mexico degan waxa ay sameeyaan bishii $1,000 ilaa $1,500 a month where in the US marka Mareykanka ah fiirisidna kambaniyada qofka darawalka ah oo company-ga u shaqeeya on average waxay sameeyaan la dhahay $5,000 ilaa $6,000 oo waxay ku xisaabtamayaan camal marka loo badiyana oo kuwa waxaan ka hadlaynaa qofka owner operator-ka kama hadlayno qofka darawalkan ka hadlaynaa I know dad fara badan inay dhihi doonaan lacag ka badan baa la sameeyaa iyo lacag ka yar baa la sameeyaa intaba dooduhu waa iska badan doonaan marka qofka Amerikaanka ah oo darawalka ah oo company darawal u ah waxay dhaheen they can make $5,000 to $6,000 laakiin qofka Mexicaanka ah waxa uu sameyn karaa suuq waa everkii waa Mexican iyo balaa loo isticmaalaya so darawalka Mexico joogo $1,000 ilaa $1,500 buu bishii dhan uu sameeyaa darawalka Mareykanka joogana $5,000 ilaa $6,000 buu sameyn karaa so waxay isticmaalayaan darawalladaas lacag yarna way siinayaan marka tan ma wada aha sababta uu tracking dhaqaalihiisa iyo suuqiisii dhulka afka ula galay laakiin waa qayb ka mid ah so waa qayb ka mid ah sababaha loaderka iyo tracking company-yada ay suuqa uga baxayaan loaderkii ay cheap u noqdeen raqiis raqiiska waxaaba ka daran maba helaysidba hadda maalmaha sugaysaaba so waxay sheegeen in isticmaalka darawalladaas
ay sii baabi'iyeen oo suuqii ay eber ka dhigeen. taas waxaas ka sii darnaan doonta sida hadda ay sheegayaan Interstate Chattanooga Times journal la dhaho uu qoraayo. waxa isagana uu sheegayaa in la weyn doono interstate traffic truck traffic likely to decline as tariffs take hold. canshuurta marka ay suuq gasho oo ay dhaqan gasho canshuurahan hadda Trump uu soo wado waxaa dhici doonta baa la yiri in wadooyinka taraagyada maraayo ay yaraan doonaan, which means loorarkii la qaadayay baa yaraanayo, taraagyadii shaqaynayay oo in operationka ahaa oo wadada ku jiray baa iyagana yaraanayo. so waxay sheegayaan in haddii uu ay dhaqan gasho lacagtan uu Trump soo wado inuu soo dhaqan geliyo, hadday dhaqan gasho in taraagyada wadada laga weyn doono oo ay ku yaraan doonaan. so hadda meel ka sii hooseysa meesha la joogo oo la aadi karo inay jirtaba uma qabo, laakiin wayba ka sii dari doontaaba intaas haddii canshuurahan ay dhaqan galaan. maalin dhaweyto waxaan soo qaadanay xoogaa yar in rajada ay soo yara fiicnayd, sababtoo ah kambaniyada waxay isku dayayeen inay waxay ay alaabta ay u baahan yihiin ay qaataan ayna helaan before canshuurta aysan dhaqan gelin baa la yiri. laakiin iyada nafteeda waxba suuqa kama bedelin. waxaa kale oo aan shalay arkayay qoraal kale oo soo baxay oo isagana dhahayo language English language proficiency-ga uu soo rogay Trump waxaa laga yaabaa degow don't quote me on it dhawaa ninka wanigu halan waxaa laga yaabaa baa la yiri in 15% uu kor u soo qaado ay u soo qaado macnaha requirementigan cusub oo ah luqadda inaad ku hadashid, calaamadaha aad fahmi kartid, officerka la hadli kartid, general publicana aad la sheekaysan kartid. that's the requirementiga 60 days baa la siiyey oo language proficiency-ga oo Trump uu saxiixay aantu dhaweyto executive order-ka uu ku saxiixayay. so waxa ay dhaheen waxaa laga yaabaa in si temporary ah ay 15% kor u soo qaado xagga suuqa taraaga bay yiraahdeen. so lama hubo, waa iska qiyaas waxan dhan waa un maaragtay wax la qoraayo oo qoraallo soo baxayo ba dad economist ah oo dhaqaaleyahano ah oo xagga taraaga iyo waxaan ku caanbaxay baa ka sheekaynayo oo soo qoraayo. so waxay rajaynayaan haddii marka la gaaro 60 maalin oo ay dhammaato xilliga laga rabo in ay implement gareeyaan ama dhaqan geliyaan FMCSA-da oo sharcigii ay qoraan siduu u qornaan jiray 391.11a ama b mid baa laga dhigayaa. so marka la qoro oo officerka uu ka dhigi karo out of service oo ka dhigi karo, nidaamkaas intay ka diyaarinayaan waxaa la siiyey 60 maalin. 60 maalin all visas will expire next month. visahe dhacayo ma hubo visaha dhacayo, laakiin waxaa la dhahay luqadda marka loo diyaariyo ELP-ga ama English language proficiency-ga officerada ay ku sameynayaan out of service-ka ay kaaga dhigayaan marka la diyaariyo within 60 days baa la dhahay. 60 days ka already way socotaaba, way ku diyaarinayaan already, laakiin meelo badan bay hadda ka bilaabatay language proficiency-ga in la iska jeegreeyo. waxaa at least waxay dhaheen 15% of the drivers suuqa ka bixi doonaan. so marketka ama suuqa taraaga wuxuu kor u kici doonaa bay yiraahdeen 15%. I'm not sure in ay saa u dhici doonto, wax hubo male, laakiin waa saadaalin ay saadaalinayaan qolyahan economist-yaalka ah oo dhaqaalaha iyo waxaas ku takhasusay. marka maanta insha allahu tacaala intaas ayaan kusoo koobi doonaa live-keena. don't forget inaad share garaysaan, like the videos insha allah, everyone has ka share gareeyo. waa idin salaamahayaa, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. waan ku mahadcelinayaa gabay nuux sidaad igala qayb qaadatay barnaamijka. asalaamu calaykum, peace.
Pam, pararara.